xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maalinta bari ah u ballansan ansixinta xeerka sahaminta shidaalka waxana kalfadhigii maanta ee ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiiladu kaga doodeen xeerka sahaminta shidaalka waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlaya ahamiyadda uu xeerkani leeyahay isla markaana doodooda ka dhiibanaya xeerka sahaminta shidaalka xeer aad iyo aad qiimo u leh u yahay in aynu qaadano soo jeedimaha guddidu ay noo soo jeedisay oo aynu haddii alla yidhaahdo aynu soo fudeedinno oo aynu sidaa aynu ku ansixinno ayaan soo jeedinayaa waxaan kaloo doonayaa inaan soo jeediyo waxaynu ogsoonahay marka khayraadka dabiiciga waxaa laga hadlayo in had iyo jeeraale beelaha meeshaa dega ee mid walba ay tirahdo halkana nagaa iska leh dawladdu waa inay sugtaa nabadgelyada halkaa ka socota waa inay sugtaa nabadgelyada iyo shirkadaha baaraya haddii alla yidhaahdo shirkadda waalidka ah runtaa waxaan ka dhigay shirkadda hooyada ah waayo shirkadda waalidka waxaa iska dhala laba qof laakiin kan shirkad keliya umbaa dhashay marka waxaan lenahay shirkadaha shirkadda hooyada ah baan odhanaynaa halka aan lenahay shirkadda waalidka ah goobta heshiiska lakabka hoose ee daadsan taa waxaa goobta laakiin goobta heshiiska waxaan ka dhigay lakabka hoose ya tasiilaadkuna waa hawl fudayn waa kelmad carabi ah markaa carabida way nagu badan tahay markaa tasiilaad waxaan ka dhigay anuu hawl fudayn qodobka intaasi waa inta aan ka bedelay laarushimaahe waa hawl fudayne nidaaminta iyaqudheeda waa carabi hagaajintaan ka dhigay nidaaminta hagaajinta ruqsadaha waxaan ka dhigay ogolaasho oo loo ogolaa ruqsada waa ogolaasho waayo waxaa loo baahan yahay inaan kelmadaha xeerarka aan gudbinayno inaan u baadhno kelmadaha soomaaliga ah ee ku habboon halka kelmadaha carabiga aynu maaratay aynu inta badan qaadano sharciga waxaan ka dhigay xeerka dhammaan soo jeedinihii guddida waan ku raacsanahay waana wax ka bedelkii ay qodobada ay ku sameeyeen aad iyo aad baan u raacsanahay waana soo waxa weeyaan dhiilka faqrigaba waan tuuraynaa dhiilka faqrigaan tuuraynaa marka waxa weeyaan in la ansixiyo xeerkaasi ayaan anugu soo jeedinteeda waxa waan xeerka ha la ansixiyo si aan dhiilka faqriga u tuurno wasalaamu calaykum golaha wasiiradu de digritada malaa baan u malaynayaa go-aan bay leeyihiin laakiin digrito ma soo saaraan halkaana waxaan odhan lahaa qodobkaana in dib loo eegaba qurux badan waa qodobka toddobaad weeyaan run ahaantii markaan eegay ama qodobka markaan eegay waxa ku badan in dib iyaga lafteeda loo eego way qurux badan tahay qodobka 69aad farqada koowaad iyo labaad waxa weeyaan guddigu dib habeen bay ku sameeyeen oo xeerka isbeddel baa lagu sameeyey badan waxbay ku kordhiyeen kordhintaasna waaye waxay la xidhiidhay ganaaxyada dinuubta ka dhacda shirkadaha iyo xeerarka iyo amarka baxa ganaaxuna aad buu badbadan yahay oo kii hore xeerka ku xusnaa kanaa ka ballaadhan 500,000 $200,000 oo dollar yacni waxa weeyaan lacag u dhiganta oo Soomaaliland weeyaan qaabka ay u dhigan waa sax lacag u dhiganta bay noqonaysaa laakiin waxaad moodaa ganaaxyada kala weyn oo ganaaxyihii hore qolada technician ku soo diyaariyeen iyo kan guddigu aad u buuran yahay markaa kaa lafteeda waxaan odhan lahaa dib ha ugu noqdaan baan odhan lahaa Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays Telefishanka Saab Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom